wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Soomaaliland mudane maxamuud warsame jaamac oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo u joogay magaalada xarigaabe caasimadda gobolka Siraag ayaa maanta kormeer ku tagay kawaanka kalluunka ee magaalada xarigaabo maanta waxaan ugu soo booqday wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ahna wasiirkii gobolka isagoo u ah Soomaaliland oo maxay tahay wasiir kalluumeysi gaar ahaan gobolka Siraag uu wasiirkiisa yahay xeebta ugu dheer ay tahay badan gobolka Siraag meeshan waxqabad weyn baa intii ay xukuumaddan Muuse Biixi uu joogay in wax badan baa laga qabtay wax badan baa laga qabtay kalluumeysiga oo lagu mariyay hadday tahay dekedda oo la dhisay hadday tahay laba qaboojiyo oo laga sameeyey xeebaha iyo qalab gaadiid la sameeyey halkana laga dhisay sentirka ugu weyn ee kalluunka ee lagu yimirayay magaalada Ceergaabo oo qaboojiyaasha hore leh horena u dayaca horena kalluunka magaalada aad u aqoon ugu dayacna iminka uu dhaqdhaqaaqiisa aad u fiican yahay wuxuuna ka mid yahay kalluunka waxyaalaha la soo baranayo ee laga yaabo akhritaanka inuu kalluunku meel sare gaadho annaguna annagoo ah dadka ka faa'iideysta mashruucan hay-adda s d f iyo wasaaradda iska kaashatan iyo dowladda hoose waxaan rajaynaynaa inaanu ka sii qaadno halkii kalluunka hore u joogi jiray waxaanu gaadhsinno halkay xoolaha noolina ku jiraan ilaa dhoofin iyo cunistiisaba sidaasaan rajaynaynaa kalluunka ahmiyad baa la siiyey sariwad gaara loo dhisay marka hore kalluunku muu lahayn meel gaaro gaar si gaara loogu yiriyo laakiin iminka waxa loo dhisay meel gaara dadkii ahmiyad bay siiyeen markay arkeen kalluunkoo saribad gaara leh oo si gaara kalluun fiican laga helayo sidaa darteed markaa kalluunkii sare u kacay aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa wasiirka maantana soo booqday maxamed warsamo jaamac wasiirkayga gobolka maxay tahay waxaan kale aad ugu mahadcelinaynaa waxqabadkan intii xukuumaddiifu intay noo fulisay gobolka nooga fulisay kalluumeysiga horumarinta hadday deka tahay hadday gaadiidka badda ay qalabaysan tahay iyo hadday qaboojiyaasha xeebta tahay iyo samtarkan oo kii lagu yimilaya ahaa gobollada kalena loogu dirayay insha allah waxaanu gaadhsiinaynaa kalluunka gobollada kale aan bilaabadda sida gobolka Togdhe iyo sanaag degmooyinkiisa kale ee bilaabadda ah waxaanu kalluunka gaadhsiinaynaa qalabkan ku gaadhsiinaynana waa haynaa waxaan ka salaamayaa wasiirka kalluumeysiga maxamuud warsamo jaamac iyo uftida la socota waxaanu soo dhawaynaynaa salaan kadib waxaanu nahay annagu iskaashatadii wadajir muddada badan soo dhisnayd wasiirkaygii baanu maanta nala kulmay saribaddii cusbeed buu noogu yimi saribaddii waa shaqaynaysaa si wanaagsan bay u shaqaynaysaa waanu soo dhawaynaynaa si fiicanna waanu uga shaqayn doonaa horumarka kalluunkana waanu u diyaar garownay horena waa ugu diyaar garownay dee maanta aanu meel u gaara helayna aad iyo aad iyo aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo kawaankii kalluunka waxaa maanta nala joogay wasiirkii wasaaradda kalluumeysiga horumarinta xeebaha wasiir maxamuud warsame jaamac maanta soo booqday kawaankii kalluunka gobolka Sanaag kawaanka degmada Ceergaabo keliya maaha waa kawaankii kalluunka gobolka ka dhexeeyey weeye waa furan yahay qaboojiyihiisii adeeggiisoo dhammaystiran sacaadatul wasiir iyo adeeggiisoo dhammaystiran ayaa yaala in gacanta waxaa ku haysa iskaashatada degmada wadajir degmada Ceergaabo wadajir iyo mayorka degmada Ceergaabo dowladda hoose oo iskaashanaya kawaankan waa kawaan mustaqbalka kalluunkii kaydkiisii iyo barafkiisii suuqgeyn weyn u sameynaya haddaa la yidhi wasiir kawaankeenan waayo mar haddii qaboojiyihii noo yaallo qalajiyihii noo yaallo oo barafdhalihii noo yaallo kalluunka muddu waa haynayaa maadaama baddeennu xagaa leedahay oo waqti badda furan tahay inta badda xuranta waxaan shaa tala garanaynaa inta badda xuran tahay kalluun gobolka ku fililaada inuu meesha inoo hayso oo ummadda kafeeya marka iska waqti wasiir aan ku soo dhawaynayaa wasiir maxamuud warsame jaamac waxaan maanta soo booqanay oon joognaa suuqa kalluunka ee degmada Ceergaabo suuqan waa suuq weyn oo ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku yaalla ee adeega kalluunka lagu bixiyo suuqani sida uu sheegay siduuhu waa suuq uu dhammaystiran yahay guud ahaanba adeegii looga baahnaa qaboojiyayaal qalajiya mashiinkii layrka qalabkii kalluunka oo dhan sariibadii oo ku qalabaysan adeega u baahnayd sidaas awgeed waa suuq gaara oo gooni waa kalluunka oo keliya wax kaleo lagu iibiyaana aanay jiranin magaalada Ceergaabo xarunta gobolka Sanaag waxay ku teedsan way leedahay xeeb dheer oo dhowr boqol oo kilomitira waay ku yaallaan marsooyin fara badan mayd xiis laaso surad cilaamatay gobolka kale ee baran u laasqoray dhinacan ilaa iyo berbera gobolka saaxil laga gaarayo sharcow kuguuda kamuuda dhammaan dhulkaasoo dhammi waa dhul xeebeed
ay leedahay gobolka Sanaag sida awgeed bulshada ku nool xeebaha soo dhami waxay ka ganacsadaan ama ay nooshooda ku tiirsan tahay waa khayraadka diinay badayna ku jira si khayraadka badda marka la soo saaro bulshada biriga loo soo gaarsiiyo waxa laga maarmaana in la helo goobihii kalluunka lagu iibin lahaa in la helo goobihii lagu keydin lahaa in la helo goobihii gobolada kale looga sii gudbin lahaa iyo in la helo goobihii suuqyada magaalooyinka gudaheeda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aaminsan muhiimadda weyn ee khayraadka badda iyadoo maanka ku haysa muhiimadda kalluunka dalkeenna u leeyahay iyadoo xaqiijinaysa inaynu soo saaro khayraadka diinay badayna ku jira waa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gudaha dalka taranaysa laga hirgeliyey guud ahaan deegaamada iyo degmooyinka badda ku teedsan qalabkii kalluumaysiga iyo gaadiidkoodii iyo kalluumaysatada tababar la siiyey waxaa gobolka Sanaag nasiib u yeelatay in laga dhisay tikedda mayd oo dhammaatay oo malaayiin doolar oo lacag lagu dhisay si loo dhiirigeliyo kalluumaysatada khayraadka baddana loo soo saaro marka kalluunkii badda tikeddii loo sameeyey gaadiidkii soo qaadayey qaar bulshadu leeyihiin iyo kuwa amkeennaa bay jiraan suuqii kalluunka la sameeyey qalabkiisii la dhigay waxay u diyaar garowneen doonaynaa in aynu kor u qaadno kobaca dhaqaalaha dalkeenna oo kalluunku qayb laga ku yeelanayo caafimaadka bulshada uu muhiim u yahay iyo ummaddii Soomaaliland ee xeebaha ku nooleyd xirfadooda inay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda in la soo baxaan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa weeye in la horumariyo kheyraadka diinay badeena in kalluunka la soo saaro bulshadana la soo gaarsiiyo ballanqaadkii barnaamijyada xisbiga kulmiga ka mid ahay suuqyada kalluumaysiga iyo qalabayntooda iyo hirgelintooduba ballanqaadkii xisbiga kulmiga ka mid ahay tikada meel in la dhiso waana la fuliyey oo ballanqaadkii bulshada ka maqnaatay maanta waxaynu maraynaa marxaladii ugu dambeysay waa inaynu suuqyadii sameyno qalabkoodii u dhammaystiro magaalo ceer gaabana suuqanaynu maanta joognay sariibadan guud ahaanba waxaa si rasmi ugu dhammaystiran waxa laala wixii looga baahnaa keliya kalluumaysatada waxaa laga doonayaa inay kalluunkii soo saaraan bartankeena bulshaduna ay ka iibsato dowladdu inay waxgelisa mooyaane waxba kale kama doonayso waxay doonaysay dadka xirfadooda kor u qaado goobihii u diyaariso qalabkii ugu diyaariso iyaguna ay ku shaqaystaan marka dhaqaalaheennina kor baa loo qaaday bulshadii xeebaana kor baa loo qaaday aad baan ugu mahadcelinayaa iskaashatada wadajir oo suuqan hirgelinta dhaqdhaqaaqiisa ganacsi iyo guud ahaanba gobolka Sanaag horumar weyn kusoo kordhiyey muddadii arrimaha kalluunka shaqeynayeen aad baan ugu mahadcelinayaa suduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo shaqaale weynaha wasaaradda aan ku siman oo iyaguna hadh iyo habeen heegan u ah inay hirgeliyaan sidii kalluunku hirgeli lahaa gudoomiye xaawo adiga iyo tiimkaagu waa mahadsantihiin tacab badan baa halkan la geliyey qarash badan baa la geliyey hawl badan baa la geliyey dowladdu waxay gelisay miisaaniyad weyn waxay gelisay hawlgal weyn waxay gelisay horumar weyn waxaan idin kula dardaarmayaa laydinka doonayaa inaad ilaalisaan qalabkan inaad ku ganacsataan baa laydinku keenay idinkana waxaa laydinka rabaa dayactirkiisa xafidaadiisa iyo mas-uuliyaddiisa isuduwaa gobolkuna wuxuu ku amray yahay inuu idinku kormeero oo ka warhayo waxaaladiisa la socdo qarankaale goobtan qalabkana qarankaale waa kuwa ummadda ugu adeegaysaan waa lagu shaqaynayaa waxaynu rabnaa inay 30 sano iyo 40 sano soo socda ay sii shaqayso in la ballaariyo mooyaane aan la oranin suuqii kalluunka iyo kawaankii iyo qalabkii waxbaa ka soo noqday wasaaraddan waxaa naga go-an inaanu kor joogtayno inaanu laalino inaan wixii nagala gudboonyo baahida inaan wax ka qabanno waxaa noo qorshaysanunu maalmaha soo socda idiin keeni doonaa qalab kale aanu halkan ku xoojinayno waxaanu keenaynaa baabuur talaagada oo qalabkiisu u wada rakiban yahay oo mayr kalluunka soo qaadaya oo xiis ka soo qaadaya oo bartan keenaya oo suuqa la jiiqa bujiiba ku rakiban yahay kalluunku waxa weeyaan caafimaadkiisu haddii la ilaalin waayo cudur baa ka dhalanaya sidaa awgeed anagoo taa meesha ka saarayna bartanna way sugan tahay tayadiisa iyo qalabkiisu gaadidkan aan kusoo daraynaa kabsaare ahaan inagu siyaasadda madaxweynaha fulinaynaa waxaanu doonaynaa in kalluunku uu heer weyn iyo fahamkiisa bulshada Soomaaliland uu aad u ballaadho maalmaha qaarkood in hilibkii cuntada kale layska daayo in kalluunka qura la cuno waxaanu doonaynaa inaanu suuqyo badan idiin samayno waxaan waxa u dhan uga golleenahay inaanu kor u qaadno xirfadiina suuqii markaan idiin abuuro idinkuna kalluun soo saartaan kalluumaysatada jamhuuriyadda Soomaaliland dhan waxaan ugu baaqayaa inaanu u diyaarinay suuqyadii kalluunka iyagana waxaanu ka sugaynaa in kalluunkii soo saaraan aad iyo aad baa u mahadsantiin taa saxaafaddana waxaan ka codsanayaa
نلحوشيا وبشوف نرجع دسيا فرينت وعيجرينتا مهمد كلون كلية هاي غالية مكرو قاوية عثمان كي مكرو قاوية خيرا دين ولين ولا هاي نسيا وكفى إذا سنبون نغنيا إذا كنا نقول قرب قرا أبي أبان ما يركم ولا يرجع ونقوم هاد علنيا كانت وين وكجي استيسيدي سوق نوص عن لها دول الدهوسة وارمها كاركيسة نظافة ديسة إلى لنتيسة شغل وين كويسة ما يركنا أبان نقوم هاد علنيا وحنا ليه وحينو بلنا سوقا وصيف إذا وصيب بلادا سوقي كم أرجع بك فرو يكلون كهل كن كنتان أقول بلادك ليش مودي شو مالا يدقمون كجرد يغلفنا جرسان أبو ما سنتي